ECS FWRK waxa magaalada Asmara ku dhashay 2 bishii February ee sanadkii 1964. Waxa la sheegay inuu wax ka bartay dugsiga sare Prince Makanen. Horantii sanadkii 1960-meeyadii ayuu ku biiray dhaqdhaqaaqii wadaniga ah ee ardaydii Eritrea. Sanadkii 1965-kii ayuu waxbarasho ka bilaabay kuliyadda engineering-ka ee jaamacadda Haile Selassie oo hadda la yiraahdo Addis Ababa University kuna taala magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia. Bishii September ee sanadkii 1966-kii ayuu afweerki iskaga tagay jaamacadda Haile Selassie oo wuxuu ka baran jiray waxana uu socdaalay magaalada Kasaale ee waddanka Suudaan oo uga sii gudbay magaalada Asmara si uu ugu biiro jabhadii xoreynta Eritrea ee magaceeda loo soo gaabin jiray ELF. Dowladda Shiinaha ayaa hub fudud iyo lacag siisay dagaalyahanadii ELF, waxana afweerki uu ka mid noqday koox yar oo Shiinaha la geeyay halkaas oo uu ku soo qaatay tababar kooban oo military. Markii uu soo laabtayna waxa uu noqday madaxii siyaasadda ee xafiiskii ELF ay ku lahayd gobolka Hameseen. Door muhiim ah ayuu ku yeeshay isu keenidda qaybihii kala duwanaa ee jabhadda ELF oo hoggaankoodu aanu joogin meel isku mid ah. Golaha sare waxa xaruntiisu ay ahayd magaalada Qaahira ee dalka Masar, halka taliska ciidamaduna uu deganaa magaalada Kasaale ee waddanka Suudaan. ECS FWRK waxa uu ku biiray guutadii uu hoggaamin jiray General Abraham Tiwolde ee ciidamada Ethiopia kula dagaalamaysay aagii shanaad ee Waqooyi Bari. Markii Tiwolde dagaal lagu dilay, ayaa FWRK waxa uu hoggaanka u qabtay ciidamadii jabhadda ee ku sugnaa Waqooyi Bari Eritrea. Bishii August ee sanadkii 1971-kii ayaa koox dhalinyara oo ka mid ahayd jabhaddii ELF waxa kulan ay ku yeesheen magaalada Telki ee xeebta Waqooyi ee Badda Cas. Waxaanay sameeyeen inuu gloodan jiray selfie nafsineed oo macnaheedu ahaa ciidankii xoreynta shacabka oo magaciisa loo soo gaabiyay BLF. Waxaana ay doorteen shan hoggaamiye oo ka mid ahaa ECS FWRK. Bishii October ee isla sanadkaasi ayaa kooxdani waxay sameeyeen guddigii qortay dastuurkooda oo loodhan jiray Ninaan Alemenaan oo micnaheedu ahaa annaga iyo ahdaaftayada, waana go'aankii urur siyaasadeedka BLF uu kaga dhex abuurmay jabhaddii ELF. Jabhaddii ELF sanadkii 1977-kii ayaa waxay isugu yimaadeen kulankoodii ugu horreeyey, waxaana ECS FWRK loo doortay ku xigeenka xogayaha guud ee jabhadda. Xilligaasina waxaa soconayay dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Ethiopia. Jabhaddii xoreynta shacabka Eritrea ee magaceeda loo soo gaabin jiray EBLF ayaa waxay dagaalada ka waday waqooyiga Ethiopia oo hadda loo yaqaano Eritrea, iyadoo taageero ka heli jirtay wadamada Soomaaliya, Suudaan iyo Masar. ECS FWRK iyo Melle Senaawi oo madax ka ahaa jabhaddii Tigrayga TPLF markii dambena Ethiopia madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka noqday ayaa waxay ku wada noolaayeen guri ku yaalla waqooyiga magaalada Muqdisho sanadii 1980-meeyadii, waxaana ammaankooda sugu jirtay hay'addii nabad sugidda ee Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabin jiray NSS, iyadoo la siiyay baasaboorro Soomaaliya oo ay ku safri jireen iyo weliba adeeg isgaarsiineed ay kula xidhiidhi jireen. Saraakiishooda dagaalka kula jirtay ciidamadii nidaamkii shuuciga ahaa ee Ethiopia loo yaqaanay dergiga sanadkii 1978-kii ayaa ECS FWRK waxa loo doortay xogayihii guud ee jabhadda Eritrea ee EBLF, isagoo sanadkii 1991-kiina madax ka noqday dowladdii farsamo ee Eritrea gaarsiisay aftidii madax bannaanida ee sanadkii 1993-kii oo qaramada midoobay ay kor joogta ka ahayd. waxaana markii dambe uu noqdayba madaxweynihii ugu horreeyay Eritrea yeelato xilkaasoo uu hayay ilaa hadda. Sanadihii ugu horreeyay dowladdiisa waxa uu si weyn wax uga qabtay adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada oo uu gaarsiiyey guud ahaan gobollada dalkaasi. Jabhaddii xoreynta Eritrea ee BLF oo ahay tii ugu awoodda badnay jabhadihii dagaalka kula jiray, dowladdii uu hoggaamin jiray Colonel Mengistu Haile Mariam ayaa qabsatay inta badan dhulka Eritrea sanadkii 1990-kii. waxaana markaasi kadib ay u jeesteen dhanka koonfureed iyagoo istaageersanaya jabhadda Tigrayga ee TPLF ilaa markii dambeba ay qabsadeen sanadkii 1991-kii magaalada caasimadda ee Addis Ababa, isla markaasina ay meesha ka saareen dowladdii shuuciga ahayd ee Ethiopia. Jabhaddii EBLF ee Eritrea ayaa magaceeda waxaa lagu bedelay markii dambe xisbiga shacbiga ee dimuqraadiyadda iyo cadaaladda ee magaciisa loo soo gaabiyo BFDJ. Madaxweynihii hore ee Mareykanka
بيل كلينتون ايا افويركي وحا وكتل مامي هقامي افريكان وعب قريا او شاقين ايا داد كيسا ساند كي كوني يساقال بقول يسيداد يساقاشن كي ايا وحا ودقال دحمر اي توبيا ايا ارتريا دقال كاسو مركي هرو دحي ايا عيدا مدى ارتريا ايا جبهاد دا تكرايقا لولاي كوموران سنايين لبدا ودان دقال كا ايا حوغي استي ساند اي كوني يساقال بقول يسيداد يساقاشن كي ايا لبدا يكون وحانا لبدا ودان كاقر لنتايدا تيرودو دلقو قياسي بقول كونو قف culaadda u dhaxaysay wadamada Ethiopia iyo Eritrea kuma eekan xuduudahooda kaliya ee waxay u gudubtay geeska Afrika. Eritrea waxa lagu eedeeyay inay taageertay Islaamiyiintii qabsatay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya sanadkii 2006, halka Ethiopia ay taageero ciidan u fidisay dawladdii ku meel gaarka ahayd oo hoggaamin jiray Colonel Cabdullaahi Yuusuf Ahmed. Ciidamada Ethiopia ayaa qabsaday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana markaasi kadib magaalada ka bilaabay laba sano kooxay Islaamiyiin iyo dad shacabha ay kula dagaalamayeen ciidamada Ethiopia magaalada oo ugu dambeeyna halkaasii isaga baxay sanadkii 2009kii. Ku dhawaad 20,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaalkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Dawladda uu hoggaaminayay siyaasa Fuweerki waxa lagu soo rogay cunaqabateynna caalamiga iyadoo golaha amniga ee qaramada midoobayna uu aasaasay gudiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya iyo Eritrea. Cunaqabateynta Eritrea ay ku soo rogeen qaramada midoobay Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka ayaa sabab u noqday in dhaqaalaha wadankaasi uu liico, waxana sii xumaatay xaaladda nololeed ee wadanka. 10,000 oo dhalinyaro oo isugu jira rag iyo haween ayaa iskaga baxsaday dalkani ku yaala geeska Afrika. Inta badan dadkaasina waxay gaareen wadamo ku yaala Yurub, laakiin xaalka ayaa si lama filaan ah isu bedelay mar kaliya kadib markii kacdoon ka soconayay wadanka dariska ee Ethiopia muddo 3 sano, meesha lagaga saaray xukunkii Tigray ee awoodda badan ay ku lahaayeen muddada 7 sano. Ra'iisul Wasaaraha cusub ee Ethiopia ee la doortay bishii April ee sanadkii 2018kii, Abiy Ahmed ayaa baarlamaanka dalkiisa geeyay qaraar uu kaga codsanayay in la soo afjaro culaadii dalkiisa ka dhaxaysay Eritrea, isla markaasina asmara loo celiyo magaalada Barme oo gudigii calaamadeynta xuduudda ee qaramada midoobay sanadkii 2002 ayuu xukuntay Eritrea. Laakiin Ethiopia ay haysatay Abiy Ahmed ayaa bartamihii sanadkaasi 2018kii waxa uu ka degay magaalada Asmara. Magaalada Addis Ababana booqasho taasi la mid ah waxa ku tagay madaxweynaha Eritrea Isiyaasa Fuweerki. Heshiiska nabadeed ee ay gaareen labada wadan ee dariska ayaa waxa uu keenay in Abiy Ahmed sanadkii 2019kii lagu abaalmariyo billadda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize ee lagu bixiyo wadanka Norway. Hogaamiyaha wadanka Eritrea Isiyaasa Fuweerki waxa uu ku hadlaa luuqadaha Tigriya ama Tigray, af carabiga iyo ingiriisiga, waxaana qoyskiisu asal ahaan ay ka soo jeedaan qoomiyadda Tigrayga ee degta wadamada Ethiopia iyo Eritrea. Waana aabba dhalay 3 caruur oo kala ah Abraham, Elsa iyo Berhayn, oo ay u dhashay xaaskiisa oo la yidhaahdo Saba Hayle oo isguursadeen sanadkii 1981kii. Isiyaasa Fuweerki waxa dawladdiisa lagu eedeeyay in xukuumadda Ethiopia uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay ku taageertay dagaalka ay kula jirto fallaagada Tigrayga TPLF, dagaalkaas oo bilaabmay bishii November ee sanadkii 2020kii. Waxaana ciidamada Eritrea, qaramada midoobay iyo hay'adaha xuquuqal insaanku ay ku eedeeyeen in tacadiyo ay ka geysteen gobolka Tigray. Isiyaasa Fuweerki waxa la sheegaa inuu xidhiidh adag la leeyahay Israa'iil, iyadoo markii yaruun xukunka uu hayay sanadkii 1949kii xanuun miyir doosoon ku riday oo la sheegay inay sababtay kaneeca qaniintay lagaga daweeyay Israa'iil. Fuweerki iyo xukuumaddiisa waxa lagu eedeeyay tacadiyo badan oo ka dhana xuquuqal insaanka oo ay u geysteen dadka shacabka ee reer Eritrea, iyadoo kumanaan qof ay ku jiraan xabsiyada. Wadankaasi ayaa guud ahaan waxaan ka hawlgelin warbaahinta madaxa bannaan. Tiro badan oo dad ah ayaa la sheegaa inaan la ogeyn meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. 10,000 oo qofna wadanka ayay uga carareen cabsi iyo cagajugleyn.